ودتكي سو جوجي اس ان سومالي لاند الى كونيا سجال بقول يا كوبيا سجاشن كيو ان هلكني فديان هاوينكا يد اللي يريد قاركود قاركود نو حكي سو جيدان الى يا اس ان ام تي او ودتكي اساس كنبت جليده سومالي لاند رحا قوليها إمك قبيلة دي أرمها النوع أنا قدية الرياح كمر مرصودة طريقي الصومال اللي أنت صامر تحبكم يا الحي هذا اللي يريد إن أنا إمك جوجل قريسان أو سوشيال ميديا كبعدان إن الله لي أنتي وشر اللي قم قابين مقف كده أتشوجي مشرو مركب حال غيابة وحاي كعياري عند بتي صامر تبين أنا يجوا الحين لو أنا ما كهل نارنتا وحن دونينا إنانا إنك وقت جاي إنه كل من قبيالد وحن دونينا إنانا إنك وقت جاي إنه كل من ضدك إسنعيب كيس إن ضدك الله إسنب عيسيو إنانا إنك كم إنانا كم إن أنا وقت جاي إنه كل من إنك حزبية هي أوروكرادة سياسية. تدخل سومالي لاند بين النهاية كل يوم إنه كتر تمي إن أرماها سياسية. واحد إنه نقول كتر تمي يا ما ملكي النظام كدولة الدولة بنمدة. كل مية مركا حد الدولة تخص ميسن بدحوينا حد حلقن ثلاثة حية ومدحوينه إلى بعد كل مية لقى صوت دورتي كسد حد نوح إنه دونينا إنه نترتن كيسا كقايب قال الله إنه كو قولي سنو كاقوشي سأمر إما إنه قبيالد كاقايب هاوشي سأمر إما إنه طريق بيالي سن كاقوشي إما إنه قوشي سا إنه نمر مبورة فوله أمر إما إنه كاد ريغيس عمر من إني نودت كرير سومالي لانس نبعيسينه كاد ريغيس عمر منه نني أنا كاين لا ده دوشن بس أبور شيء بكوسي تمرنا إنجليز كلو حرو مرنا تليان مرنا تليان كلو حرو مرنا فرنسيس كلو حرو يه مصاب يوشن يتوهم بس أبور سيتو يحوك أيها نقود وشن بأس أبور ستا يسمالو شن ستا كان كأمر مين وحين نمرينا شرعية دا يحررك يدريغي دا رير سومالي لان دا لغو مرين لغو مرو بأس أبور كي يغا فرها بدنينا نقول ما يرئيس الوسارة سومالي يميدو ننطمينتو رئيس الوزراء الصومالي الصومالي ورئيس الوزراء وياي لبعض دولات بينو كلام هاي مرر كقار كده حين نقول ما كانوا نقول ده دان كل مية أري كلام ما هي وحسب هذا معارض كائن محن كده هداي كو أدايا أو محن كده هداي ودعاية دقد دقا حمر بيو سعدا بار ما أنك حمر سعدا رئيس الوزراء حمر نم نضمينا يا مش أقول لك لو ضمينا waxaan doonaynaa marka xisbigeenna inaynu ku abuurno xisbi jira waxa hadda laga yaabaa dhalinyaro inaga mid ah ayaa dhawaan tagaysa dalka lagu dhahdo meeg waxay tagayaan dadka lagu dhahdo gaanay tagayaan barnaamijkan xisbigana waxbay ka sii qaadayaan waa laga yaabaa marka in xisbiga iyaguna marka ay xidhiidho sameeyaan South Africa oo inaga heshiiska la galay xidhiidhada sameeyney waxaynu doonaynaa xisbigan inaan ka dhigno xisbi macna leh daaha soo koraya dhalinyarada soo koraysa kuwa hadda fadhiya iyo kuwa kale ay dhalkuni kuwa dhali doonaanba in daada 15aad iyo 20aad lagu abtirsado kulmiyaan ahay doonimayna markaa xisbigan inuu boor hunguri noqdo oo maalinba nin xisbi ka baxay uu yimaado waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada siyaasadda hore ugu martay ee nidaamkan dimuqraadiyadda ah samaysatay ee qarniyada istaba joog ah maxanku dhahdayay
دولده دو أي كسر دسنيد إنجليز كوا كلايم بريكن كي هو دولده دب لكن دلالك أقوله رجع رمان صار قالي وعلى دب برلمان كإنجليز كوا وهو يد برلمان ده عدوك وكو يقوله رجع بريكن كوا قرنية دحى حنقول هذا بريكن اللي سقط تجي دلالك هو حيالها سياسة ده ممنوع كع أما الله يسكوا عايا وحكمد نين ما أنت حسب قال لي بركة شغالها وكي توني بلير بريتنا حسب قال كونسرف تفكا وكاني مكتلا دخيا ساعد دبر عكن ليبرالك دت كان نوع عوح الله يقنا ودت عن لحين الصليد مبدأ سياسة ديد أم حنكو ده هي سياسة ده قاب ترصدا سياسة جوا إنه ميدا بقول اللي يعني وإنه حسب قول اللي يعني وينو تشد قول اللي هي لكن هذو مالنا تكريستان كقالوا مالنا تمسلم كقالوا مالنا تيهود قالوا مالنا تعرب قالوا ما هالسياسي سياسي كنا ما هالسياسي كنا الدنيا ده نلوجا ما يقانه وعلم السياسة ده ووحنا له ده بوليتيكال ساينس كا ووحنا له ده انترناشنال ريليشنز كا شام عدا الله جبها ولغة تخصصا ووحنا لغة ترجلي علم محنك له ده يبلشد اللغه جاميه oo horumar loogu gaaro marka bulshada aad hoggaaminayso haddii maalinna shuuciga uu ku hoggaamiso maalinna hantigooska ku hoggaamiso maalinna aad qabyaalada ku hoggaamiso dawladdaasi ma bulshadaasi noqol mayso bulsho horumar gaadha dhalinyaradiinan haweenka oo dadka laf dhabarka ka maxan ku dhahday arrimaha bulshada waxaynu doonaynaa xisbigan inaynu ka dhigno مدن أساس كيس السياسة ديت آنو نقنن أرين قبيالة ديت مدن أساس كيس نقنن يس حسبي دو حلو سبشتا ودمع السياسية دمع السياسي نحو كرسي هل كاي الله إلا وضع إنا تقادو قولا دا كالات دانتو إذا كان حيسانا إنا كرسي غاو ورد يا رئيسو لكن حين دون إنا دمع عين السياسي إنا نو كحدنا نن marka la campaign gareynayo waxaad ku campaign gareynaysaa inaan noqonin waxaad qaranka ka xaday anigu deemi ku xanaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye musabbihi wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanyo wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye siilaanyo wuxuu ahaan jiray wasiir 1996 wasiir buu soo ahaa axmed siilaanyo looma haysto qolo dheer oo meel ka dhistay qoladana annu imikaysaysana waa intii loo haystay hantida ugu badan inay qaranka ka dhaceen ee daarahooda booli qaran loo haysto hadda ayaan dhowna waanu sheegsheegayna ninka aniga igu sheegaya hadhowbu soo bixi doona ninka ugu horreeya sheegayaana waa aniga ninka ugu horreeya ee guddoomiye xisbiga kulmiyana waa aniga hadhowna waxaan odhanaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel حكم كلامات صدحات حسبك كل مية مركو كسب حنا ولكن حاشي برجي محن كل هدايا ين ولكن حاشي محن حاشي صوص عري الله يرحمه محن حاشي عبديو رجع هلقن كأساسي يوم قف معنا لها سعود عربي رجع شوقي يوم أن أنكم مركب جودها كشقين ترني هل كاسان كنا قيل محمد حاشي قد لا لوريتشري صدن مليون يا فرتن مليون يا قندراسي ابو قاعد يشري وش كنت تقول هلق مكان وجيبه بابا كله قنن واكي سو ساري رجا دارتا اور كلا سميستي اعلان بيك سو ذا جلس دومستا كو سو قري دورر كن دو ولا دافي دور كدب دومستا يلا وريغس با لو ودا قريا بس ما اني قال لي هو اللي دونا بس رجا يمك ميلهان كترو ترو لا يبا لو هو اللي دونا وا لا اسكغا دبا يمنيا ارمهاس waxaan doonaynaa marka xisbiyadan inaku culma nihin shakhsiyaad culma nihin qabaail culma nihin waxaanu doonaynaa marka ururada siyaasiga ah ee hadda berigii dhowata aasaasmay ee ku aasaasan xeerka lahayd xeer number 14 xeerka 14aad kaasu kulmiye ka mid yahay wadani ka mid yahay cidna ka mid yahay
iyo 10 ka aurora berigii dhawti soo baxay 13 ka saa xuquuqda siyaasiga ah ee dalkan lagu maamulanaayo leh lagu maamulaayo yeelanaaya ama imi kabale arrimaha siyaasadana maxaan ku raadahay qaybta ka wada ah idina id xuquuqdeeda may duuti karto haddeenu xisbiga kulmiyeenahay oo xisbiga maanta talada hayeenahay oo nahay isagu hal abuuray in 10 sanadoodba mar la furo axsaabta ururada siyaasiga ah dabadeedna intay ku soo tartamaan maxaan ku idhaahday da saddexda soo baxa ay xisbi qaran dalka ka noqdaan hadafkaasun baynu ku soconaynaa kaasaynu wadaynaa kaasaynu iyagana kala mid noqonaynaa laakiin innaka aragtiyaheenna siyaasiga ah iyo mabaadideenna siyaasiga ah kuma oolaanayso kumana taallo innakuna iminka maxaan ku idhaahday diyaarin mayno inaanu nidhaahno axsaabta siyaasiga ah haddii aanu nahay ururada siyaasiga waxba ma wadaagno oo ay sababtu tahay saddexdan xisbiya iminka jira waa ururada kumeelgaarka oo saddexdoodan 10-koodaynu la xuquuqnahay 10-kooda isku xuquuq siyaasiya baynu nahay marka loo eego sharciga dalka haddaynu dalka maanta maamulo shalatana dowlad ka horreysa aynu maamulaynay waxaynu dalka ku maamulaynaa waa haweeye waa shuruucda iyo distoorka qarankan dalka ku maamulayna ogolaansha kama raadsanayno ama sallaan ugama dhiganayno ama xoog aynu isticmaalo uga dhigan mayno beelaha oo aynu cudud ka baadi doonano si layna ogolaado xuquuq yaro kulmiye loo tixgeliyo taataa u mari mayno ninka u marinaya u marayana maanta u suurageli mayso waxaan leenahay markaa duruustan aad iyo aad uga faa'iidaysta qolo waliba marka halka ka noqoto gobolkeedii maxaan ku idhaahday ha ku noqoto gobolkeedii wixii halkan duruus ee lagu siiyeyna gobolka kusoo qaadato wax kelmad yar doonayaa inaan ka idhaahdo waa tan berigii dhaweyto madaxweynaha somaliland xubno golaha wasiirada ah iyo maxaan ku idhaahdaayey golaha wasiirada ah ee heshiiska lasoo galeen ethoobiya iyada oo ay kula soo galeen in ciidanka maarinada ethoobiya meel ay istaagaan dowladda somaliland baddeeda ay kasiiso siin maaha ganacsi maaha waxa weeye waa ciidankooda maarinadii meel uu istaago waa karo intaasoo baysba jabuuti ka samaysan dalalkan aynu jaarka nahay ee baddan aynu berbera baddeena gacanka cadmeed badaha xagga waqooyi kaga soo jeeda dalalka khaliijka yihiin dal aan bays siyaasadeyni ka samaysnay ma jiro soomaaliya baysas ciidamo ay ka samaysan tahay kenya ka samaysan tahay afrika inteeda badan bay ka samaysan tahay dalal badan oo eshiya bay ka samaysan tahay madaxweynihii soomaaliya waa kii ayaamihii hore wuxuu odhan jiray dhul soomaaliyeed baa la iibiyey baddii soomaaliyeed baa la iibiyey waa kaa hadda wuxuu marayaa inay bad yeelato dowladda ethoobiya umaanaan diidanayni 4 dekadood baabaanu u haynaaye ee laakiin dariiq khaldan bay u mareen labiyo soddon sanadoodna inkastoon leynaa aqoonsanayn haddana bulshada caalamku waxay inoo isticmaalaysaa maxaan ku idhaahdayay sidii dal madax bannaan ayaynu bulshada caalamka u wada shaqaynaa halkanay xafiisya ku wada leeyihiin qaarkoodna safiirar buuxda bay qaarkoodna ku leeyihiin qaarkoodna waxay ku leeyihiin maxaan ku dhaahdayay xafiis dalkooda xusta maamulo ayay maxaan ku dhaahdayay ayay ku leeyihiin marka waad arkaysaa inaanu diidanayn oonu xaq u lahayn inuu diido distoorka somalilandna qodobbaa wuxuu odhanayaa dowladda somalilan xaq bay u leedahay inay maxaan ku dhahday dhul kareyso
إن الدول يبيسو إن الدول هم يبيسو شو إنك عالم كا أي كلا أي كلام عامشو أنت أسمر كا دولته هو كوكا يبسي هينو حد تومالي لان يسيتوبيا كوكا إن كوتا غرسان أي لي هين قارن كوتا غرسان وي لي هين لكن دولتها في كوكو ويني ما أنت وحي كوتا غرسي هين إن سومالي لان دي محان كودا هداي كوتا غرسي هين هشيسكي تشبوتيو كالا أنو كوتا غني وحاو غرايا وحاو غرايا إن محان كودا هداي لقا لفوليو هشيسيدي سومالي يا سومالي لان اي ودا غلان إلا يلا بدي كون يلا بيا طبنكي هشيسيدي يقول ريي لابدي كون يلا بيا طبنكي بي ودا غلان رئيس المساريه محانكو ده دايه هشي سدا وقوه ريه مرتق ليه واكن ايو محانكو ده دايه ايو احا هشي سكا وحلقو قلي او صحيحن ان سوماليه يه سومالي لانده يهين لابا انتتي يعني لابا دينا او كلامد احبنان ayaam xaan ku dhahdaayay oo siman baynu naxay kaas heshiiska lagu galay madaxweyne maxan ku dhahdaa ahmed maxamed maxamuud siilaayo madaxweyne sheekh sharif madaxweyne xasan haaji maxamuud madaxweyne farmaajo madaxweyne muuse bihi heshiisada intana lagu wada galay وحيال فربدي بقرايي كو إن هودن إن نجد حيصو إير سبيس كو حلا يراه ده لبا حرومات لقد جو سوماليا أو مقدسة هي حرون هرجيسة لبا قال لبا قال بكل لجوه جامين هي تورط على كانوا إن السياسة ده محن كده ده هي معاونوي كلا لا لا السياسة دينين waxaan la yiraahdaa muawinooyin kan bini aadminimada ah ee marka abaar dhacaan qaxoontiyada dadka noocaas la siiyo inaan barnaamijyada horumarinta la siyaasadeynino qolona qolada kale iska hor taagin barnaamijkii ahaa maxaan ku dhahdaayay hawada qaybteenni hargeysa ciddii maxaan ku dhahdaayay rartay kulmiye may ahayna waa rag imikay naga soo horjeeda ayaa gaday ayagana ayaan doobay barnaamij badka imanaysa goorma la saxay yaa saxay yaa wasiir ka aha yaa shirki lagu gaaminayay tagay waana markaas imanaysa oo rag baan dib u hadli doonin marka arrimaha la soo galo waxaanu baahanahay marka qoladan arrimahaas iyo qolada kulmiye waxay isku diidan yihiin ama waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye inaan waxbaba inoo kordhin waxa maanta inoo kordhaa su-aasha marka la isweydiiyo ma madaxweynahay u kordhayaan ma xisbiga kulmiye keligii u kordhayaan mise waa wax qaranka waa wax qaranka u kordhaya waayo waxaynu ognahay إن أرميها قاركود أي هدى تاجيهين إن لجو حد جد بايو محن كل هدايا إذا ماذا قرنك ورجع ما برمان كشجعنا عيا أما وزيره هرا شجعنا عيا أما دون أي حسبية ده إن إمك كوسا بحان أي واحد جو حد جد بين إذا ماذا قرنك إمك هدا دركته وحلو يقول يا هيا قرا ده نمك أن رجع سياسيين تأيي يديك جد جيم بدو حلينا يقول يا mararka inu ururkeena u kolo intay aynu u ololeynayno inaynu halkan ku qaadan karno calaamadeeda calaamada qaranka calanka qaranka iyo inaynu halkan ku qaadano laakiin dirayskeenna kama mid ahna laakiin nimanka ciidanka qaranka xeerkada ayaa wuxuu u qorayaa inuu waxa ay qaadanayaan ay calaamadoodu diray ka mid tahay calaamada qaranka waa askariga u hooseeya ayaa halkan ku sita calaamadii qaranka dirayskiisa ka mid tahay madaxweynaha kama aha mid hore iyo mid dambe toona iyo mid soo socda toona kama aha
waxaan doonaynaa markaa aanu ku kala gedisanahay inaanan iskaga aragti ahayn hoggaanka xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan iyo ururada mucaaridka xisbiyada mucaaridka ah hoggaamadooda ka tirsan waxaanan iskaga mid ahayn in maxaanku idhaahdaayey astaanta qaranka uu leeyahay ee difaacda ee nabadgelyadiisa ilaaliya in sharaftiisa la dhowro ayaanan iskaga mid ahayn anagu waxaanu aaminsannahay in sharaftooda la dhowro iyagu waxay aaminsan yihiin inay sharaftooda caayaan oo ciidanka qaranka la caayo oo ciidanka qaranka hoos loo dhigo waayo de iminka dadkan halkan fadhiya ee dumarkan wada xaragoonaya iyo dhallinyaradane samaad garanin iyo kuwa magaalo kasta jooga magaalo kastoo somalilanda jooga haddaan ciidan qaran joorin oo bilis nabadgelyada ilaalinaynin oo ciidan qaran xuduudaha ilaalinaynin oo immigrationku sharciga iyo baasaboorada ilaalinaynin ma cid baa xaragoonaysa soo lascuni maayo orada doonaysa in lascunta anagu ma nihin waxaanu doonaynaa in calaamad qaran jirto nidaam qaran jiro sharci qaran jiro distoor qaran jiro kulmiyo hortoodna dowladda maamulayay aan kulmiyo ahayn maantana kulmiyaa maamulaya haddii alla qadaro qaar kale ay yimaadaanna kuwaasaa maamulaya kulmiya wuxuu aaminsan yahay markasta cidda qaranka maamulaysa inay astaanta qaranka tahay ciidamaduna astaanka qaranka yihiin. bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2 gees reseller xidig 3 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.